En Humti en waxaan aad u soo dhoweynayaa gudoomiye Ibraahim en caawa waxaan ka balaqaaday inaan imaamad saaro oo aan ku cilo imaamad saaro gudoomiyadiis. Aad baan kugu mahadcelinayaa. Waxaan ku mahadnaqayaa ciddii soo diyaarisay. Laba qodob baan doonayaa inaan kaga qayb qaato kulankan quruxda badan. Qodobka koowaad, shariicadeenna Islaamka iyo qaabka ay u dhigtay ganacsiga inaan wax yar aan idinka xusuusiyo. Culummadu cilmiga waxay u qeybiyaan labo, mid waxaa la yidhahdaa fardulcayn, midna waxaa la yidhahdaa fardulkifaaya. Keliya waxaa iskugu nimaanay inaan ka tashano arrimaha mustaqbalka ee ganacsiga dalka Turkiga. Kolley dhammaan asxaabta ugu horeeyo qusur kaarshe meesha hadduu imaada warkal mawl iyo rawlihii uu soo qabtay iyo rawlaha u dhiman, intaba waan taageerayaa. Haddaan nahay ganacsatada dalka Turkiga, khaasatan magaalada Ankara, kolba annagu warbixinteena si fiican baa looga haystaa. Wax hadda u baahan in hadda meesha laga sheegana maahan. Caqabadaas iyada ah ee timid waa caqabad ku imaan karta meel kastoo aan joogno dalkan Turkiga. Si caqabada loo xaliyo, waxaa ka fakaray kana una fadhiistay dad uqaal ah, waxgarad ah, madax ah, ganacsata ah, waxayna kasoo saareen caqabada halkii loo xalin lahaa inay tahay in la dhiso golaha ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Turkiga. Gudoomiyahana ugu yahay Mudane Ibraahim. Waxaan rabaa inaan u gudagalo dad badan oo maanta caawa martiya raba inaan fahamsiino waxa loola jeeda sabkod caawa meesha ku qoran ama daahfurka programka. Sabkod waa kelimada aan usoo gaabinay Somali Business Council ayaan ugu talagalnay. Ujeedada loo aasaasay iyo hadafkeeda waxaa waaye golaha ganacsatada. Markaan aragnay anagoo ganacsatada ugu badan magaalada degan dhibaatadii ka dhacday Ankara ee saameynta xoog la gaarsiisay ganacsatadii iyo guud ahaan culayska ku wajahan maalmahan dambe ajaanibta guud ahaan, waana golaha ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Turkiga. Aqoonsi diiwaangelineed ee shariicadna ka haysto safaaradda Soomaalida ee dalka Turkiga. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.